gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland Aadan Xaaji Cali oo ku sugan magaalada Burco ayaa ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda Raxfaanka ee magaalada Buuro ama garsoorayaal gobolka Awdalka howlgali jiray oo iscasilay waxaana gudoomiyuhu ka jawaabay hadal ay sheegeen oo ahaa inay xukuumadu soo faragelisay garsoorkii gobolka Awdal waxa kale oo uu xusay gudoomiyuhu in si kumeel gaar ah xilka ay uga qaadeen gudoomiyaha maxkamadda Raxfaanka ee gobolka Awdal ka hor intaan iscasilin ugu horreyn waa kan gudoomiyuhu ka hadlay ujeedka u yimaadeen magaalada Burco ujeedada aan u nimid gobolka Togdheer waxa weeyaan kow waa socdaalkii caadiga ahaa ee awalba aan ugu kuurgalaynay xaaladda shaqadu say tahay iyo adeega dadka loo hayaa halkuu marayo inaan u dhabagalo wixii cabashooyin ee jira inaan ogaano hawsha garsoorka say u socoto maadaama aysan ognahay gobolka Togdheer waa gobolka labaad ee ugu baaxadda weyn leh Jamhuuriyadda Soomaaliland waa gobolka labaad ugu baaxadda weyn leh marka la eego population ahaan gaar ahaan caasimadda Burco iyo guud ahaan gobolkaba markay garsoorka noqotona waa gobolka ugu mashquulka badan leh ee shaqada ugu badan ka socoto ama dacwadaha ugu badan ay soo galaan weeye gudoomiyaha maxkamadda Rafcaanka ee gobolka Awdal Idris waxaa jirtay cabasho ka timid wuxuu shaqada hayay oo anigu intan joogaa la magacaabay markii hore isagoo ahaa Hargeysa ayaa laga dalacsiiyey anaa soo jeediyey waxa heer afcaanba la gaarsiiyey markaa January 1st 2016 ayuu noqday gudoomiyaha maxkamadda Rafcaanka markaa wuxuu hayay waa 9 bilood waxa weeye waa 8 bilood iyo maalmo markaa cabasho xoog leh ka timid cabashadu inta badan waxay ku saabsanayd wada shaqayntii maamulku madaxda u ahaa maadaama uu ahaa madaxii ugu sarreeyay garsoorka gobolka Awdal waxa hadii jiraale gudoomiyaha Rafcaanka uu yahay waa inuu isku wado maxkamadaha degmada iyo gobolkii Rafcaanka waa isaga ugu sarreeya markaa cabasho xoog leh ka timo maamul cabashadaasi markaa waxaanu leenahay guddi la yiraahdo guddiga baarid iyo dabagalka waa guddiga loo diro waana guddi cadaaladda ka farcama oo guddiga cadaaladda hoostaga oo markay wax baaraan guddiga cadaaladda u gudbiya markaa guddigaasaa baadhay waxa la soo jeediyey markaa inta baaridu socoto in xilka ku meel gaar ahaan looga sii wareejiyo dabadeedna qoraalka wax la qoray oo 4-aadkii bisha maalin dhaweyd baa la ogeysiiyey oo aanu yeedhay anigoo gudoomiyaha maxkamadda sare waxaan ku dhacay cabashadaasaa jirta si aad adiguna isu difaacdo baaridduna u socoto oo aad adiguna difaac sax oo cadaaladeed u hesho ood uga jawaabto wixii cabashe laga qabo xilkii ku meel gaar ahaan baan kaaga sii wareejiyey waxaanan u wareejiyey maxamed saciid saaweer garsoore kale oo maxkamadda Rafcaanka Awdala oo markii hore muddo 10 sano ku dhawaa gudoomiyaha maxkamadda degmada Buurame ahaa marka markii maalinimadii aan taa u sheegno ana wada ahaana gudoomiyaha maxkamadda sare wuxuu leeyahay ka sii wareejiyo si ku meel gaar ah inta dhaw gudiga cadaaladdu aan saxnayso ayuu hadal u yiri waan saxsilay marka hore taasa horeysay waxa haddana ku xigtay shalay toole 4 garsoore oo isaguna dhex fadhiyay oo u muuqday inuu soo abaabulay si aniga ila muuqato oo iyaguna yiri maxay hayday waanu saxsilay garsoorayaasha kale laftigoodu isaga Idris oo runtii de garsoorayaasha cusba ahaa anigu waxaan ahaa markii garsoorka soo galay intoodaba macallimiintii tababaray baan ahaa muddo gaaban baanay garsoorka ku jireen marka aad baan ugu hanweynayn waxaan u doonaynaa inay noqdaan dadka jiilka bedeli doona garsoorka wadanka wax tari doona marka garsoorayaasha ee reer kalena saddex ka mid ah tusaale ahaan midii degmada Hargeysa ayuu garsoorka maalin dhaw cudurdaar uu soo gudbistay baan ugu bedelay maxay hayday degmada Buurame inuu dilo ka shaqeeyay ahayd wadi waa meel aan doonno maxkamadda aan ka sameyno degmada dila marka diluu ku meel gaar u qonaa wax dacwado ilaahay imka u qaaday ma jir xagga dila marka la eego garsooraha kalena magaalada la lafta faraweyne ayuu ku qornaa isagana cudurdaar buu ka yanaa Buurame uu bedelo garsoorayaasha cusbaa buu ahaa nin saddexaadna wuxuu ahaa garsoore ka tirsan maxkamadda Saylac isaguna muddu shaqeynayay garsoore markaa shari toole eeg hadalladii jeediyay waxaa ka mid ahaa culays baana haysta dacwadii baana la farageliyey dowlad baana soo faragelisay garsoorka waxa ugu sarreeya aniga waxa weeyaan guddiga cadaaladeed baa jirta waa bori madax banaan inta badanna gobolladu aan idin sheegay gobolladu maxkamaddan heer rafcaan ee gobolka Togdheer oo kale ama Awdal oo kale kama gardhaqaan dacwadaha dastuuriga kama gardhaqaan dacwadaha siyaasiga kama gardhaqaan dacwadaha idaariga dacwado xasaasiya ma hayaan waxay hayaan dacwado caadi ah oo adeeg bulsha dhulka ciqaabaadka
marka sabab loo fargeliyay ma jirto maxkamada sare iyo maxkamada dastuuriga ayay ayaa ayuu xulay shaadi jar ku dhaca mahad Cali Goodir TV ga caalamiga Star magaalada Burco.